Giro. C'è Piero Bartolo. Left Giro. Alla de mia, left, eh? بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أنا كان طبعا أنا كله وذا جنو مدة الصومالية يدمن دنيا يا شهر ما الصومالية با شركي صدق تهين دوسم ريب تو بلوغة بلا ما يدوسم ريب تري هي حالة ليس سألة سعطان دوسم ريب تو waxaa lagu heshiiyey in bisha August 15-keeda la isugu yimaado magaalada Dhuusamareeb, Dhuusamareeb 3. Si looga heshiiyo Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay Dhuusamareeb 2. Balantu waxay ahayd 15-ka bisha August in la isugu yimaado magaalada Dhuusamareeb. Waxaa ka soo qayb galay 15-kii bisha agoosto oo ballankii ilaa iyo haddana soo gaaray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamed Cumar Firish, waxaan weli la soo gaarin oo runtii aan cududaar u samaynayno ama cududaar leh oo xanuunsan intaan ognahay, la caafiyaan leenahay dhammaan madaxda u mahadcelinaynaa madaxdii soo hormartay waqtigii ku timid madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo waqtigii ku yimid ballanta sida ay ahayd. Waa cadayno inaan walaalaha maqan sugayno sidii aan diyaar ugu nahay ballantuba ay ahayd oo iyaguba ay dhinacooda ballanta ka qabteen. Waan leenahay walaalayaal shirka soo gaara noo imaada, wixii ama hawlihii loo arko in looga wada hadlo looga heshiiyo way taallaa oo ballankeeda wada qabanay oon ballankeeda wada qabsanay. Sidaa darteed wararkii hawada laysu mariyo iyo fariimo laysu gudbiyo xaaladda maanta Soomaaliya ku jirto iyo waqtiga la joogo iyo ma joogto waa la kala duwanaan karaa, waa jiri karaan waxyaabo aan lagu wada qanacsanayn, balse teed waxaan ka codsanaynaa walaalaha sharafta leh saaxiibaday inay yimaadaan gogosha. Waqtiga ummadda Soomaaliyeed maanta ku jirto, xaaladda dalku ku jiro, hanka weyn oo Soomaaliya ka leedahay, rajada weyn oo ku xiran oo ah doorashada dalku gelayo in laga heshiiyo laga wada hadlo, uma baahnaan isla leeyahay inaan ka dib dhacno iyo waqtiga uu ku dhumo wax aan ku aadanayn maslaxada. Sidaa darteed halka aan isugu nimaadno sidii gogoshi iyo ballankuba ahaa, waxaan leenahay isfaham ku filanna waa soo gaarnay hadda ka hor iyadoo aan cidina nagu dhex jirin ama aan cidina ay Soomaali isfahamsiinayn. Madaxa Soomaaliyeed waa ka fahmay, iyadaana dabaanad isu aamada Soomaaliyeed. Waxaana ku kalsoonnahay ee ka soo baxa Dhuusamareeb 3 inay fulayaan shacabka Soomaaliyeedna ay ku kalsoonaan karaan
talooyinka iyo go'aamada ka soo baxa waxaan leenahay sidaas walaalahay intaas arwaan uga baxo intii waxaan rabaa inaan cadeeyo inaan wada xiriirnay wada xiriirno rajo fiican aan ka qabno inaan isugu nimaadno si taladuba ay ahayd wejigiisii koowaad maanta la gudagalnay waxaan dhegaysanay maanta warbixin ka dhegaysanay guddigii farsamada soo diyaarinta qaabab doorasho ama hanaan doorasho la kala doordoorto ama lagu dul shaqeeyo maantay nala wadaageen guddigii farsamada welina shaqadii way socotaa guddigoon waa ku jiraan hawshoodii balse maantay intaasay nala wadaageen caawana shirkii wejigiisii koowaad ayaa noo furmay oo aan gudagalnay doodihii iyo wadahadalladii qaababkii doorasho ee guddigu ay soo gudbiyeen ee nala wadaageen runtii guddiga waa u mahad celinaynaa dadaal si guud mabdiyan waa isku afgaranay welina waa socotaa hawshaas annagoo mar walba u banaynayna ama u diyaar ah inay walaalahay nagu soo biiraan na soo gaaraan oo iyaga ay toodii iyo taladoodiiba u bannaan tahay oo aan ugu talagalnay ama aan waxaan rabaa in halkan uga diro runtii mahadcelin shacabka soomaaliyeed meel ay joogaanba sida ay shirkan u garabtaag loogu wada taagan yahay loogu wada diyaarsan yahay waxaana leenahay walaalayaal shirkan insha allah guul ku dhammaanayaa isafgarada ku dhammaanayaa dalkuna hanaan doorasho oo lagu wada qanacsan yahay ayuu geli doonaa insha allahu tacaala taasna kalsooni buuxdaan ku qabnaa waana ku kalsoonnahay inay sadax u dhacayaan sidoo kale waxaan rabaa halkaan inagu mahad celiyo saaxiibadeena beesha caalamka sida ay mar walba noo garab taagan yihiin ay soomaaliya u garab taagan yihiin oo dowlad dhisidda soomaaliya ay garaara doorashooyinka noola socda ama garab nooga siinayay talooyin iyo mar walba arrimo ku aadan in guul iga gaaro noo siinayay waxaan ku gabangabaynayaa mar labaad leeyahay walaalayaal saaxiib haba yaraatee keeni kara in dib u dhacdo ama waqtiga qaaliga ahay soomaaliya laga dhumiyo in laga fogaadana waa codsanaynaa waxaan rabnaa inaan meeshaa ka sii wadno guulna u rajaynayna ummadda soomaaliyeed guud ahaan iyo insha allah waxaan leeyahay oo kale gogosha waxaa dhigay reer galmudug walaal kasta wax qabi karaa gogosha reer galmudug ha ku taxgeliyo ha qadariyo annagoo ku qanacsan meeshii dheeri ku jiro inaanu ka baryi karno kana qanci karno walaalkii qaba ama mas-uulkii qaba sidaa darteed gogosha hala qadariyo hana la yimaado aad iyo aad oo mahadsan tihiin dhaha saxaafadda oo mahadsan tihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh